mudanayaasha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay go'aamiyeen in dib loo dhigo ajendihii ku saabsanaa arrinta Cabdikariin Shiikh Qalbidhagax oo maalmihii ugu dambeeyay muran xoogan ka taagnaa. Fadhiga uu shir guddoominayay mudane Cabdi Xaashi Cabdullaahi ayaa waxaa qaar ka mid ah xildhibaanadu ay horgeeyeen dalab ah in dib loo dhigo arrintaasi iyadoo guddoonka uu codgeliyey. Senatarada golaha aqalka sare ayaa dood dheer kadib waxay go'aamiyeen in dib loo dhigo arrinta qalbidhiga. Ajendahaagu wuxuu ka furan yahay aqalka hoose, golaha shacabka iyagii baa doodiisu ay u furan tahay oo u taallaa si wada shaqaynta iyo wada socodku iyo kaalinteenu meesha ay ugu habboon tahay ay u hesho inaan iyaga jaani siino, fursad siino inay ka bogtaan, ayagu go'aankooda gaaraan, inaguna markaas kaalintii aqal iyo odaynimo leh oo inooga habboon halkaas inay ku habboon tahay baanu aragnay. Sabab kale oo meesha ku jirtaana ma jirto. Sidaa awgeed waxaan soo jeedinaynaa in ajendahaasu golaha shacabka uu ka socdo aan u dayno, inaguna meesha inooga beegnaato oo nooga bilaabto aynu waajibkeena ka gudubno. Waa maajirtii waxaan qabaa ma aha marugu horreysay dhowr maalin ka hor golaha shacabka arrintaasi u soo qaaday. Waxaa dhacday in sugtaag la sameeyey oo cadaadis iyo bareeshar iyo faragelin xukuumadda ay ku samaysay arrintaas u baaqa. Waxaan ognahay maanta ilaa xalinta ilaa saarta in madax dowladda ka tirsan iyo maamul goboleed ay dadka soo wacayeen oo hanjabaad iyo wax la isugu daray arrintaasi loo baaqay. Anaga waxaa rabnaa golahan golo madax bannaan ee ummadda Soomaaliyeed masiirkeeda inuu ka hadlo waayo. Waxaa muuqata in sidii golaha shacabka loo curyaamiyey shaqadiisa loo diido maantana tan loo samaynayo masiirka ummaddaana in wixiina ku sugaysa runtii inaan maaragtay aanan doorkeeni ka soo baxaynin dowladda iyo nidaamka jira waxaa loogu talagalay in sharciga dastuurka iyo ilaaliyaha waxaa jiro ciddii doonto waxay doonto waa ilaali karta waa way coday kartaa meel qadac dastuurka iyo gef iyo wax badanaa jiro. Bareesharka la saarayo senatarada waxaa la rabaa qofku markuu inta imaanayo wau dhaarto waxau dhaartay inuu ilaaliyo danta dalka diinta iyo dastuurka. Waxaa cajiib leh in dadka qaarkoodiga joogtada ku jira iyo dad kale ee shalay xarigtan in bareeshar uu saarayno waxaysan aaminsanayn waa la soo cadaadiyay uu leeyahy qofka u samayna. Waxaa la rabaa qofku wau dhaarto inuu karanmay rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa dhaha yusbix rajulu mu'minan wayumsii kaafiran oo yumsii mu'minan wayusbixu kaafiran liyabiica diinahu bicarri dunyaah. Qofkii asagoo mu'mina ayuu subaxdii uu maanta gaal noqonaa uu galabta uu sugdaraa gaalnimo. Xildhibaanada maanta fadhiyay waxay u codiyeen sidaad arkaysay in ajendahan dib loo dhigo. Marka muhiimaddan waxay tahay markii guddiga joogtada uu soo ansixiyo ajendaha beri inuu yahay mowduuc hebel, xildhibaanada golaha ama aqalka sare waxay xaq u leeyihiin inay u codiyaan ajendahan in laga hadlo inaan laga hadlin. Marka ajendahan maadaama uu horyaalo golaha shacabka si loo ilaaliyo wada shaqaynta labada gole aan laga hor dhicin waxay ka dhihi lahaayeen go'aan ah nooco doona ha noqdo. Waxaan garanay, waxaan isku raacnay xildhibaanada intooda badneed oo 20 tiradu kor u dhaafayso in ajendahan dib loo dhigo oo saas lagu joojiyo salada ah in laga saaro ajendaha. Waxaan qabaa maadaama arrintan hor taallo golaha shacabka, annagina haddaan dood iyo xaqin ka furno golihii kale shacabkana uu soo saaro go'aan, annagana aan soo saarno go'aan, meesha waxaa ka abuurmaya khilaaf iyo wada shaqayn xumo si aan looga hor dhicin. Aan dhinacan aan isku raacno, golahaasna aan ka hor sugno, annagana ajendaha mid dib noogu yaallo oo aan ka hadalno uu noqdo mas-uuliyadna saarna waaye. Waxaa ogolaatay in dib loo dhigo ajendahaasi 21 mudane, 11 kale waa ay diideen, halka 4 kale ay ka aamuseen. Guddoomiye aqalka sare mudane Cabdi Xaashi oo codeynta kadib hadlay ayaa sheegay in dib loo dhigay maadaama xildhibaanadu ay codkoodii uu u batay in dib loo dhigo. Tirada ogolaatay in dib loo dhigo waa 21, tirada diiday waa 11, tirada ka aamustay waa 4, tirada guud waa 36. Sidaa daraaddeed ajendahan dib baan u dhignay. Waad mahadsantahay. Cabdirasaaq Maxamed, Hormarka TV, Muqdisho, Soomaaliya.